xadaynta intee kuu galay mudanayaal miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 ka oo ku lifaaqan yahay xeerka qoondada miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 ee guddoomiyaha soo gudbiyay inuu sidaas aan sax ku yahay aqoon yaa diiday yaa kaamsay mudanayaal qodayntii miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 waxay u dhacday sida tan koobku waa 4 ogol waa 7 diidmo waa eber amas waa 3 mudane 4 codsaasi ku dhahay sida daraadeed miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 oo uu ku dhex jiro xeerka qoondada miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 sidaas iyo ansax ku yahay uuna ku dhaqangelayaa sanadda 2023 code general mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii miisaaniyadda dawladda Puntland 2023 gacanta ku hayay guddiga maaliyadda dhaqaalaha iyo xisaabaadka runtii oo waqti badan geliyay mudanayaal miisaaniyaddu waa odoros insha allah bilaa kariim odoros hadday tahayna waa manaawaal iyo waxaa filashada ay filayaan dakhliga inuu seexrooda iyo kharajkaba si wanaagsanna waa looga soo baarandugay annaga ka shirgudoon ahaan lafteedu waana soo akhrinay wasaaraddana waa kala fadhiisanay ishana waa ku hayna insha allah bilaa kariim xisaab xidhkeedu wuxuu imanayaa juun insha allah bilaa kariim 2023 haddii aynu markaa afgaran weyno in sida ay ahaydaan miisaaniyadda lagu shaqeyn xilligaas doodeeda iyo warkeedu yaalaa guddi waa ku maadsan yihiin golahuna aad iyo aad buu aan ugu mahadnaqayaa runtii soo xaadarka saaka iyo inaan miisaaniyaddii 2023 dawladda Puntland ay ku shaqeyn lahayd inay nu ansixinay oo ay naga diyaar tahay wax shaqa ay dhankeen aan ku baaqan aad iyo aad baan mudanayaal idinkaga mahadnaqayaa. macmiil si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 u diri kartaa lacag adigo oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, taleefoonkaaga gacanta, iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay waqti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. macmiil ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. lacag dirid fudud, lacag helid fudud.